dhismaha jaamacadda Garadaga Lead University oo si xawliya uga socda duuleedka bari ee degmadaasi Garadaga ayaa waxa maanta soo gaaray, sidoo kalena kormeeray dhismaha jaamacadda Wafdi Qurba Jooga uu hoggaaminayo Professor Ibrahim Barre Nuur oo isagu lahaa hirgelinta jaamacaddani. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Garadaga Faarax Aadan Ciise, aqoonyahan Maxamed Cilmi Barre, Saalax Daahir Barre, Maxamed Barre Nuur oo dhammaantoodba hoga tusaaleeyay muhiimadda ay jaamacaddani dalka u leedahay. Aad iyo aad bay horta muhiim u tahay jaamacaddani. Sidaa la soo sheegay, wixii loo kaco hadday horumarka dhinaca horumarka ahay runtii waxa weeye wax dhaweynaya bay noqonaysaa. Si aad la socotaan, sidii looga soo noqday burburkii soo keeye Garada waxbarashada markay bilowday dugsigii dhexe markii laga baxay dugsigii sare ayaa loo baahday. Anagu waxaan ka mid ahaa macalimiintii ka horreysay dugsiga sare Garada wax ka furtay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa odayaasha sida Ibrahim iyo dhammaanba cid kasta oo taageeraysa xukuumadda, waynu mahadcelinaynaa, iyaduna way naga taageertay markay aragtay inaynu dad usoo qalab qaatay oo horumarkii u socdaa nahay dhaqaalihii bannaanba iyaduna nagu bixisay. Ay noqdaan kuwo waxay barayaan takhasus ku leh oo caddaan iyo madow iyo cid kastaba leh oo iyagoo halkaa jooga ardaydu ay aanu ugu keeni doono macalimiinta ugu wanaagsan haddii lahaydbo. Markaad Soomaaliland saa u egto, runtii qiimo weyn ku fadhida. Waxyaabo yaryar baa ka dhinnaa oo ay ka mid tahay in educationkeeda aada loo soo kiciyo, waxayna ahayd oo in badan laga hadlay in educationka Garadag uu ka sarreeyo inta kale ee gobolka. Taa haddii lagu daro markaa jaamacadda tan maanta aynu hortaagannahay, runtii sida wanaagsan u soconaya dhismeed u soconayso, taa haddii maanta qiimaha ay Garadag leedahay lagu daro, dee waxay noqonaysaa degaan. Sawirkii la sameeyey iyo structurekii la sameeyey ee ay dadku wada arkeen inaanu ka dhabayno oo aanu u bedelno wax la taaban karo, taas waa ballanqaadkayga koowaad. Waqtigii naloo qabtay inaanu jaamacadda ku dhisno oo ku dhammaystirnaana waa ballanta labaad ee aanu fulinayno, aanu dadka u sheegayno. Marka aan ka soo gudbo dhinaca dhismaha, waxaan ra'yigayga ku darsanayaa ama aan la qabaa odayaashii iga horreeyey, fikir waliba qof buu ka yimaadaa. Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Professor Ibrahim Barre Nuur oo bulshada reer Soomaaliland iyo ta gobolka Sanaagba ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan jaamacaddani, sidoo kalena sheegay habka wanaagsan ee uu socdo dhismaha jaamacaddani. Joognaa goobtii laga dhisay jaamacadda Leeds Garadag University. Dhismihii baa socda, waa ka hadalkaytaa naga dambeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay muxuu ahaa si wanaagsan u socdo dhismo. Dad fara badan baa lahaa muxuu waa riwaayad. Waxaanu jecelnahay inay daawadaan inay dhab tahay aanan riwaayad ahayn. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay madaxda degmada Kasuku oo meelka xagga naga xigo xogeeyihii ciidankii bleedka madaxdoodii muxuu ahaa jeelkii labadii nin ay dhisayay muxuu ahaa contractor. Madaxdii muxuu caafimaadka. Waxaan aad u faraxsan oo kale in dadkii jaamacadda tan muxuu ahaa hawsha geliyey ee wada ee dhisaya ay inagala joogaan muxuu ahaa qaar ka midi ilaa iminkana muxuu ahaa ku wada hawsha ee taageeraya ee dhismaheedana hindisayna qarashkeedana muxuu ahaa la daba taagan iyo taladeeda iyo muxaawsheeda. Marka waxay dhulkaa dheer uga yimaadeen inay arkaan bal hawsha si u socoto, waay muxuu ahaa indhahooda ku arkaan, isla markaana muxuu ay gubaabiyaan dadka muxuu ahaa dhisaya magaaladana ay muxuu ahaa u sheegaan in waxna wax dhaba oo imanaya oo soconaya oo dhammaystirmaya ay yihiin. Waa Maxamed Gumburi, Telefishinka Caalamiga Bulsho TV, degmada Garadag.